golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay qorshaha dib u dejinta nabadeynta dalka iyagoo dhanka kalena sheegay in wasaaradda arrimaha gudaha ay u howlgali doonto maamul samaynta gobolada dalka Soomaaliya warkaas waxay noo faahfaahinaysaa Sacdiye Maxamed Xasan kulankii golaha wasiirada ee isniinlaha ahaa ayay maanta xubnaha goluhu waxay ku yeesheen xafiiska ra'iisul wasaaraha waxaana shir guddoominayay mudane cabdi faarax shirdoon saacid ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee soomaaliya ajendaha ay uga doodayeen wasiirada kulankii maanta ayaa ahaa saddex qodob oo kala ah kow in dib u eegis lagu sameeyo qorshaha nabadeynta qaranka soomaaliya oo loo soo gaabiyay NSSB oo in muddo ah soo socday labo in golaha wasiiradu ay aqbalaan in wasaaradda arrimaha gudaha ay bilowdo u samaynta maamul hoos yimaada dowladda gobollada dalka iyo qodob ugu dambeeya oo ah inaysan marnaba ogoleyn xukuumadda in la kireysto ama la iibsado dhulkii dowladda wixii ka dambeeyay 1919kii guryihii dowladeed ee la iibsaday ama la dhistayna ee golaha wasiirada aqoonsanayn uuna yahay dhulkii dowladda waxana markii uu soo gabagaboobay kulankii maanta la hadlay warbaahinta wasiirka wasaaradda garsoorka cadaaladda iyo dastuurka mudane Cabdullaahi Abiye Nuur oo ka warbixiyay natiijada saddexda qodob oo ay maanta ka doodeen golaha wasiirada maanta wuxuu go'aan ku gaaray in barnaamijka NSSB in muxuu ahaa degdeg loo habeeyo wasaaradaha dhan ay soo dirsadaan min laba qof oo ka qayb gala laga bilaabo berri waa go'aan golaha wasaaradeed si muxuu ahaa ugu howlgalo barnaamijkaas haddaan fasir wax waaye dib u dejinta nabadeynta dalka Soomaaliya in degdeg loogu howlgalo muxuu ahaa barnaamijkiina la howlgeliyay wuxuu soo socday 10 sano la soo dhaafay laakiin inuu howlgalo in laga shaqeeyo qodobka labaad waxa golaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ay go'aan ku gaareen maanta kow in wasaaradda arrimaha gudaha loo fasaxay in ay si kumeel gaar ah u dhisto maamulada gobollada iyo degmooyinka dalka ee ku soo laabtay gacanta dowladda si degdeg ah ugu dambeyn golaha wasiirada waxay go'aan ku gaareen dhulkii dowladda ay lahayd 1919kii in aan wax laga bedeli karin cid kale la siin karin uu leeyahay isticmaal ahaan qofkii markaas isticmaalka u hayay inuu hayo ilaa go'aan ka bedelankii hore ay ka gaarto dowladda maalinta berita ah ayuu bilaaban doonaa dib u dejinta qorshaha nabadeynta Soomaaliya waxaana dib u eegaya oo dhimis iyo gudarisba ku sameynaya wakiilo ka socda wasaaradaha dowladda iyadoo haddii ay dhammaystiraan dib u dejinta qorshaha nabadeynta Soomaaliyana la gudageli doono meel marintiisa Sacdiye Maxamed Xasan telefishinka qaranka Soomaaliya Muqdisho